wareegtiduna ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed xuseen roobla ayaa waxa uu si toosa ugu magacaabay guddida ka shaqaynaya qabanqaabada xuska maalmaha qaranimada soomaaliya ee ku beegan kowda iyo sidoo kale 26-ka juun kuwaasoo ah sanad guuradii 26-daad ee kasoo wareegtay xilligii soomaaliya ay gumaysigii ka qaadatay xorriyadda laguna dhawaaqay dowladdii soomaaliya gudoomiyaha guddida ayuu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda soomaaliya brofeser cismaan abukur dube waxaana ka soo muuqday xubnaha ay ku jiraan wasiirka amniga wasiirka gaashaandhigga agaasimaha madaxtooyada wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada wasiirka maaliyadda wasiirka gargaarka iyo maaraynta wasiirka dhallinyarada wasiirka cadaaladda wasiirka arrimaha bulshada wasiiru dowlaha tabarta iyo biyaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho agaasimaha golaha wasiirada agaasimaha habmaamuuska madaxweynaha agaasimaha xoghaynada iyo kaydinta qoraalada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya sidoo kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen roobla ayaa waxa uu xilka guddida ka dhigay inay qabanqaabiyaan xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka juun iyo 1-da bisha julaay inay si siman u xidhiidhiyaan hay-adaha qaybta ku leh qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo midnimada soomaaliyeed inay jaangooyaan qarashaadka ku baxaya xuska maalmaha xorriyadda inay magacaabaan guddi hoosaad farsamo ee abaabulka maalmaha xorriyadda inay sugaan amniga goobaha kala duwan ee lagu qabanayo munaasibadahan waaweyn iyo sidoo kale inay kormeeraan sida ay u socdaan howlaha guddi hoosaad ka farsamo ee abaabulka munaasibadaha qaran ee toddobaadka xorriyadda ra-iisul wasaare maxamed xuseen roobla ayaa kula dardaarmay guud ahaan xubnaha uu magacaabay in looga baahan yahay in xil dheeraada ay iska saaraan ka shaqaynta arrimahani maadaama ay yihiin maalmahan maalmo ku weyn qarannimada soomaaliya islamarkaana ummadda soomaaliyeed ay si isku mida u xusto waxaana sidoo kale qoraalka uu ku tilmaamay in iyaga ay saaran tahay dushooda waajib adag oo looga baahan yahay inay gutaan maalmaha soo socda 26-ka juun oo ah xilliga ay qabsoomayso munaasibadda ugu soo horeysa waxaa ka dhiman in ka badan 10 maalmood hase ahaatee ra-iisul wasaare roobla wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in si aada loogu diyaargaroobo maalmahani qaaliga ah idaar usmaagane wararka laanta afka soomaaliga ah ee c b a t v muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaalila.